بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسودوين يا سومالي داتين ميركستا جوكتامبا كسودو هذا تلفزيون بونتلاند برامج عافماتك أنا داتينين هالكان وعن قال لي عو لباد برامج لباد وحوي هاي وحل يراه غاسك سومالي بعد راه عور غاس بانقبا إنجليز كل يراه بتقان هو inflammation of the gastric of calosh marka soomaali calooshadaana inta urku taalko dhab xariir aha calool calooshu marka inta ma aha caloosh waxa weey hadii jirka loo qaybsho dhowr meelood waxa sababka wixii ah waa sabab caloosh waxa noqonaysa marka wixii ka hooseeya halkaas laab xunshada la yiraahdo bay caloosh ku taalaa caloosh halkaas ku taalaa iyo feeraha hoostooda intaas caloosh ku taalaa waxaan ka hooseeyo ka mtaqaana buluq buluq badan waxay tahay حوي وحلا جراه أنت استعنسك أما حيد مهي باكو جرا مرجع ده أنا لقنا حدا علول وحول بنا أنا علول تذكر أنا بدنا سازي ويغنان لكن علاش خنت أو حكوت الله وأنت علاش شيد دفشيد كسب بس وحنا حكوت الله الجا متغنا لا بحمش هذا هو سيدا أما كتير ذا بيجي قوس يو شرك جذا كجرتة وحاء مركا كان محيط هاي مركا على ما قلوا غن محيه وحاء كمت هاي إن قف ودرامه إن علاش دبرسنت هاي إنه لا بتشي عليه هاي إنه متقن الدعاء بذي هاي إنه متقن لا ودرسية إنه متعالج بوحده يحرم أنت أسبوع هذا مرك قف بس بوش جاه هذا لبذا أنا بجرا لي رحمة على الغاز بهية هذا غاز قف عن غاز لاين ما شرط جد كان على شأنه عكس بس نهاية إلهي وأبو ربه وغاز عكس جد واحد يرى أسد بقى كجرا مرك ده واحد يرى أسد بقى بذن ده واحد يرى غاز بقى بذن غربة مرك غاز كله هو بذن هو مرك علاش بس كشرته لكن واحد قصدك اللي جوه طبعا هذا سو ما له تراه حوي أسد بقى على شيء يقول بضاطي وين مرك إلى خطر ديس انتظر على رد نف بدعونا زمانته وش مارك يصير ملايين مرين مسخشة تجيزة وأرد بعد مات مرك وش حاجة مرين هدان أسد شيرين مرك على شيء وحشي ذينين وحاصل ماشي فريق الهاي انتظر ما نعنين مرك قارنا ومرك ديف شيت ك على شيء خندو حيسو بس مقاسين نوات هاي وانتظر ماشي كوا الوهايا إنزيمز وعلى ذا نبغى كتيران يو أسيد برودكشن أسيد كارو يسوس صارته بس عن طلا قلنا ماشي وأفكار لو بربرية لون تمرتا علاش تكتا مش هذا مشين إيشا مشا مشين كذا قلية أسيد كذا لوكس ديني يا مرك أسيد كذا مرك حسبني إنه وحيد تجبيه وما تغنى ما شاء الله وبابيه مرك هذا بحكو در ميسا وحيا له إلهي وطلع قلية وأحد عامه شركو سوبيه وكيم هذا تغنى علاش هذا بكدر كدر ميسا وحز مرك حسبني إنه نفشيت كودياريان على شو ديار سو عمتي يسوي عن الهيد مركب حكينا يسا هدي مركب قفكو عذر كان أحد يراه غاسترايتس كلي راه ما متغنى أما غاس كلي راه ما أسد كلي راه هدان قفكو مركب وكبتوا النظام كي راه يقول تلقى لي أو هيد إنه عمتي عنه صبحي دوركي عشيه بيعب قدار عنه قفكو دو كتوا حكينا أسد كي ماشي إلى يقول تلقى إنه عمتي عنه هدي ماشي تعلم هاي زمان يسا حقوله يسا حبك ما يجارسين يسا واحد مرك واحد عايز كده أسد كل جوشة وحوي هالكاس كي ما نسمع مرك أسد كحقوبة يا حبكي علاش قدارنا مرك حكينا يا قفكي إنه حنون درام حكينا يا متقن دبرو ودرام يا لابتشح مرك قارك دبرو سنقطة مرك امتد إلى قدرة دي مرك توبة ده حق شو حود إلى حود تلاقي واحد يرى فالف مس فينتا حرمتها مرك ماشي مس أقول لك دي دبوا مصر رانكرت مرك امتد مرك علاش قرشو علاش هالكاس على جوشة ذي واحد دبوا سنقطة مياه سبت أسد كده سنقطة لعين بدنا داعي لهذا هاي لابتشح بهذا هاي حنون درام يا مرك هذا استان قالوا لا عرف غفوا لي قاس نور بقى بقي كده كده مرك عقب هاي غفوا إنه وجه هذا هدي وكتر وح النورمال كا ومعناه كده كده لو تلاقى إنه رشوا تاعي صبحي دوركي عشيه وقت العون لها هذا كده كتير أما خمر عبتد أما سجار عبتد أما قاد عنتد وحد كوزي دينا يسا برامج كي علاش يشغل علاش بخرب يسا waxaan qorayaa marka in qofku uu soo saaro asid badan kafeega kamida shaah badan ba kamida waxaan waxa jira stress ka kamida qofka duuma taqaana bisan biyo maanta ashanti galo kale ama qaliin lagu soo biyo kale ilaa qodradi lama garan karo laakiin asidka ku badanaya marka caloosha xubkeediba wax la gaarsinaya hadii la cuno kiniyaash wax kamida aspirin kale yiraahdo iska cuno dad baa idan dhigu noo fidiya waag hore walu duwan jiray dadka la toon sana ka hor hadda waxa la oran jiray qof walba kun sano jiray ha qaata aspirin sababta dhigay fududeynaysa waxaa la ogaaday inuu dhibaato badan u keenay dadka oo nabarrada ku soo binay caloosha marka waa la joojiyey qof aan wadnaha laga hayn lama siiyo aspirin soomaali hadda waa la iska cunaa sidii masgadii marka waxaa la leeyahay hal la joojiyo sababta qofka hadduusan wadnaha laga hayn inuu cuno maa kliinigaas marka kliiniga marka waxay noqonaysaa marka qofkii in caloosha xanuun ka dareemo
inu dibro dareemo marka qaarkood waxa keena masqal oo kale oo dhibaato keena qofka in caloosha saari waayo caloosha masqasho atiga weeydo caloosha waxa cuntada ku harto waqti dheer bay qaadanaysaa in mid qana digestion ka socdo ama caloosha cuntada ka baxdo maxaa markii iimaanaya marka qofka marka xanuunada lagu arko wuxuu baahan yahay inuu dhaqtar u tago hawtaga Yurub haddii taad waxa way iska saaranta dhaqtar baa loo tagaa GP la yiraahdo ama general practitioner Yurub ta kale Amerika kale sidoo kale way laakiin Afrika dhaqtar baa loo tagaa marka dhaqtarku nooc kasto noqon kara dhaqtar baa loo tagaa mid xarur daweeyaha noqdo mid dadka weeyaha noqdo mid kala faahdo meesha la tagaa markaas waxaa la suubiyaa in dhaqtarka uu lagala hadlo badanaa waxay u baahan tahay in baaris lagu suubiyo baahan qof waxay u baahan tahay kaliya lagu dhageysto war waxaad qabtid aad sheegtid oo dira wax xasan qaba haddaad dira wax xasan qaba qof baa hebel baa wax u yiri saas cudur maaha waxaan rabaa inaad wax xasan haya saas la leeyahay waxyaalaha ugu daran waxay tahay number one kaligeed inta haddaad ku joogto inta yarta xanuunada aan sheegay haddaad ku joogto badanaa gaaskaas xoogaa badan wuxuu baahan yahay calooshii mataqaana inay hesho wax beddela arrintaas cuntada basbaaska badan la lagu sheegaa mararka qaarkood cuntada laga tagay lagu sheegata qofku markuu rabo inuu cunto cusub cunay bay keenta asbriinka aan sheegana khamrada aan sheegana kafeega aan sheegana waxaas oo dhan waxay keenaya marka arrintaa inay keento marka gaaska hadduu meesha yaallo ama acidki meesha yaallo waa gubaya meesha taasaa dhacday marka maxaa lagu garan karaa marka waxaa lagu garan karaa laba arrimood horta historiga ama sheekada qofka u sheegaysid waa mid midda labaad wax weeye ma tag ma leedahay muhiimay ama ha dhiigbad ma tagaysaa miisaanku ma dhimayaa waxyaalahaas waxay keenaa marka inaan iyo kale oo nambar caloosha inuu ku suubsmay in kale bay sheegaysa mid waa acidkii oo waxa ku jirta acidkii baa kacsan midna waxa weeye ma kacsanay waxaa jirta in nambar uu yeesho meesha mid saddexaad jirta oo laleeyahay bacteria laga helo helicobacter la yirahdo waa dhexda qola australian soo saartay marka iyaduna waxay keentaa inay calaamooyinkii kale lagu arko marka waxaa la og yahay qofkii intaa calaamooyin suubiyo cuntada ka taga miisaan soo exercise suubinin miisaan badan suubsan leh aspirinka cuna ama cudurada baagan ay burburin kala yiraa iska cuna inay keenayso marka inay dhibaato keento marka qofka maxaa lagu daawaa lagu ogaadaa marka waxaa lagu ogaadaa historygaas waa la fiirsaa cuntada exam marka qofka fiirisada taati dhabarka halkaas nambar looga dhigan yahay qaar waxaa la suubiyaa waxa la yiraa helicobacter baa laga baaraa helicobacter waxaa laga baaraa in saxaro laga qaado in hawo meel yiraa ku buufso iyo in tuubo la geliyo saddexaas baa lagu suubin karaa marka badanaa qof kasta uma baahna in tuubo la geliyo sababta tuubada lafrikeedu markaad qofka gelinaysid qofka soo jeeda wuxuu u baahan yahay in mataqaana inuu soo jeedo qofku marka qofkii soo jeeda gelisa inaad khalad gashid waa dhici kartaa oo nabar ku suubisid ama meel xun kaa marto marka wax badanaa laguma degdego lakin waxaa la suubiyaa qofka in historigeeda laga qaado ama sheekada uu kuu sheegay qofka la weydiiyo si uu hayo xanuun ku hayo in isaga la fiirsho oo korkiisa la taabto caloosha la fiirsho in laga qaado xoogaa dhiigaga oo la fiirsho mataqaana inay nabar waxay kale cidla kala jiraan sadfanka baga waxaa ku dhigi karo kale xamiitida ka mid a waxa dhaga dhegta keliya haddii ay qorka marka qaarka halkaas qofka laga qabtaa marka in laga saaro waxyaalihii kale oo keeni karay laga suubiyo iyo in laga qaado saxaradaas la ogaado inay helicobacter qabto intaa markii la helo maxaa dawaa marka weye dawa uma baahna qofka waa gaas ba waayo loogu sheegay haddaa tira qofka soomaaliya wuxuu goranaya gaas baa loogu sheegay gaas baan qabaa macnaheedu maaha nooshaada inta kaarta qas inaad qabtid midda kale waxaa ogaada gaaska calooshaada in ku jirto haddiiba jirto waa acid cudurna maaha weyn lakin waxa ubahantaha keliya inaad dib ugu noqotid inaad regular ka dhigtid small frequent meals waxa la yirahda cunto yar oo saddex jeer aad cuntid inta udhexaysana aad biyo iyo qudaar cuntid baa ubahanta in qofka isu ka tegan cuntadiisa waxaa ugu daran qofka ka taga quraacda sada haddaad habeenkii inta seexatid labiyosideed saacadood subxii aad bilowday kooda doorim aad cunto cuntid labiy toban saacadood baa acidkii calooshaad ku jiraya taas baana keenaysa in nabar meesha kuu abuurmo mar qof wuxuu ubahan yahay keliya in wixii barnaamijkii cuntada inuu hagaajiyo keliya hadduu marka cuntadiisa cuno waqtigii laraba cuno subaxii quraacdii qadadii cashada suubiyo inta wuxuu dhexsan kafeega iyo iska ilaasho sigaarka tira badan miisaanka iska ilaasho exercise badan suubiyo si wuxuu dhacan waada kahanaysaa lakiin haddaad sigaar cabtid oo qaad cuntid oo mataqaana maantana soo jeedid hameenka dhun soo fadhidid waxa weeye qofkii mataqaanaa dhib baa ku imaanaysa maxaa lagu daweeya marka dawadu badanaa waxay ubahan tahay cuntada la regulaad garayo waxay ubahan tahay keliya in la iska ilaasho waxyaalahan ku dhaha la iska dhaafo iyo in hadda caana la cabo koob caana hadda cabti waa kugu filanta ina acid kaa baxa dhici karta ama xoogaa biskuda cuntid wax acid leh marka waxa acid bay caloosha leedahay waxaa lagu daraa waxa la yidhaha alkali alkali waxa weye caano iyo wax mataqaanaa ka duwan acid baa lagu daraa marka acidkii laisku daro iyo alkaligii wax kale waxa soo baxaya wax kale soo baxaya carruurta lagu baraa mataqaanaa sayniska buugta laga baro ee ka mid tah marka caanaad ku dartay ama buskud baad cuntay ama waxyaalo mataqaanaa khafiifa baad qaadatay oo caano ku jiraan asalkeedu caana ka sabsan yihiin acidka inuu kaa tagaa dhici karta
waxaan dhici kartaa wax la yiraahdo Soomaalidu anti acid wax la yiraahdo jira dawooyin la siiyo suuqa yaalla dhakhtar aan u baahnayn inuu bixiyo baa iyaguna jira oo la yiraahdo anti acid waa caano caano u eg qofka markuu cabo afar jeer maalinkii ama saddex jeer maalinkii gaaskuu ka tegaya laakiin shuruudu waxaa ah inaad ka dhigtid cuntadii la cunayay waqtigaa cuntada cunaysa inaad ka dhigtid regular ka dhigtid waxaa soo haray marka haddii intaa wax ku tagi weyda marka dhowr nooc laba nooc dawo ah jirta labada nooc dawada waxaa weeye mid waa waxaa la yidhaahaa antihistamine waxaa la yidhaahaa ranitidine waa dawadii hore u jirtay dawadaasaa la siiya subaxii imika la siiya ama laba isku mar la qaata waxaa kaloo jirta kuwa la yidhaaho anti acid medication cusub oo ah mitaqaanaa oo la yidhaha BBI oo iyaguna cusub grubitr cusub ah oo loogu talagalay asidka inay yareeyaan marka asidkaqasdigeed waxay tahay asidka la yareeyo marka asidka yareysad wax xanuunka oo tegaya marka asidka inta la yarey karaa waay haddii inta lagu siiyo badanaa waxaa la siiyaa 8 weeks ba u badan qofka marka haddii lagaa acid laga helo xanuunkii in laga helo oo loo ogaado inuu tahay 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc waa la siiya dawo wuxuuna ku noqonaya marka waqtiga cuntada la cuni jiray sidii loo cuni jiray inuu hagaajiyo khamradii alkooladii iyo sigaarkii waxyaalahan laka mamnuuco in iska dayay exercise badan suubiya miisaan badan usuubinan inta haduu qof kale wa karaysanaya haddaa intaas ubisid xanuunba u baahnaysa waxaa dhacda marka qof aan intaas kuraysanin marka waa in laga baaraa bakteriyadii bakteriyada haddii laga baaro waxay ubaahan tahay in saxarad laga qaado ama hawla mitaqaana meel lagu buufiyo inta haddii dhaafto kiniiniga inuu ayaan wado anta asidka waqti buu wadayaa bilo inti ah hadhowna waxaa la yidhaaho mitaqaana weenabay require buu qaadanaya markaas caloosha nabarka kaay waa qaadan kartaa dhowr beri laakiin badanaaba haddaad ka dhigtid cuntadii waqtigii la cuni jiray caadi waxaa khalad badanaa ma dhacdo inay qofku mitaqaana xanuun kuusoo noqdo waxaa jira marka qofkii haddii intaad suubin kari waayo maxaa ka dhacaya marka weye haddii marka qofkii u karaysan waayo intaas waxaa dhici kartaa in qofkii nabar ay ku suubisantay marka nabarka see lagu ogaanay inuu jiro nabarka adoon qofkii tuuba gelin waxba ku suubinin waxaa lagu ogaan karaa number one matag ba ka imaanaya matag ba badanaya xanuunkii ma tegayo dhiig buu ma tegaya qofka ama saxarada waxay noqonaysaa waxay u kaanaysaa mitaqaanaa digsi dabadiis madow bay noqonaysaa marka qof waxaad suubinaysaa inay nabar yeeshay oo dhiig u ka imaanayo qofka anemia ku dhacaysa tabarka u daranaya miisaanku dumaya marka laba nooc baa dhici karta alsar keligiis oo nabar caloosha gubantay iyo inay kansar noqoto sada caloosha kansar waa keentaa sida gaaska u keentay u keenta macnaheedu maaha qof kastoo acid qaba inuu kansar qabo maaha qof kastoo nabar qaba inuu kansar qabo maaha laakiin kansarku iskiis u dhalan karaa dadka waxaan ku badan tahay dadka khamrada cabay u badan tahay waxay u badan tahay mataqaanaa dadka qaadkan cunoo tiro badan iskiisa u dhalan kartaa kansarku u dhalan karaa marka maxaa loo baahan yahay in qofkaas haddii lagu arko miisaan ku dhaco dhiig tufo ama saxaradiis dhiig yeelato helicobacterki laga baaro la bacteriyada laga waayo in camera la geliyo la fiirsho camerada markaa subinaysaa wixii bay fiirinaysaa arkaysaa inay wax intay leegyihiin inay jirto iyo waxa la yidhaha polyp oo mataqaanaa nabaro guntamo buuran inay ku dhacdo inay ku dhalato iyadana qaliin bay u baahantaha badanaaba nabar waagahore waa la qali jiray nabar haddii lagu arko qofka haddase lama qalo sababta waxa weeye daawada lagu siinaya marka hore acidka baaba lagu daweeyaaba sideedaba la yidhaha protein bomb inhibitor ama mitaqaana BBI marka daawada haddaa qaadatid si qaarna waxaa la yidhaha nabar lagu yeero waa life long qofka marka u baahan inuu kliinigan wado waxaa weeye qofkii nabar ku dhacay oo nabar laga helay baa wadi kara qofku marka hadduusan nabar lahayn oo gaas keliya ay tahay ama xuubka mataqaana xoogaa irritation ama mataqaana guduud lagu arkay waxaa la siiyaa dhowr bilood wuu raysanaya qofka uma baahna inuu wado marka haddaad noqoto inaad u baahato inaad noosha inta ka harta wadid waana horta laga helay nabarkaas oo caloosha nabarka kugu subismay ama markaa lagaa qalaya ama lagaa daweynaya waana wadaysa dawada laakiin cilladu waxay tahay kliniga lafrigiisa wuxuu keenaa inuu lafaha burburiyo iyuu shuban keeno asaga lafrigiisa cillado badan buu leeyahay marka waxaa loo bahan yahy qofka in la dawo joogo laga warqabo qofka maarata gaas baan qabaayo waa iska cunayaa dawada marka dawada lafrigeeda waxay keenaysaa dhibaato kale marka waxay u bahan tahay qofku inuu ka warqabo inuusan ahayn mataqaanaa wax walba dawo in marla iska cuno waaba laygu sheegay gaas marka inaan iska cuno dawo macnaheedu maahan inay dawo tahay waxaan kaloo ku daraya waxa la yidhaha gastroenteritis oo aada u weyneyn oo ah shubanka sambiyo qofka adeega mataqaana bacteria ku dhacdo ama virus ku dhaco shuban ku dhaco oo waxaa la yidhaha inflammation ama hurgun yar ku dhaco wuxuu keenta marka matag tiro badan iyo shuban tiro badan taas cudur weyn ma aha haatsan yurubkan haddaan joogno cudur weyn kama aha soomaaliya waa dhacay kartaa inay ka tahay dadka dawo badan baa la siiya loo baahnay hadda soomaaliya dadka jooga wuxuu u bahan yahay qofka in biyaha qofka hadduu ma tago shuma biyaha ka baxaya solta ka baxaya yani biyaha ka baxaya marka wuxuu u bahan yahay biyo in lagu daweeyo qofkii haddii biyo la siiyo
الكبسيه وفعنانيا هلب يعانها لقى عرر مرك يحب سبق دفن كله اللي قعرره مو بهي مرك تازي ما هن غاز درايز ما هم وقتي أسر كماها لكن هو شوانكا لكن تقول سكوا خلدي مرك شوانكاس هي غاز درايز كله سكوا خلدنا ماها أنت هذا سكوا سكوا بكبيني يا وحيس أهلا يسوي دي إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.